dalka Itoobiya walaalaana dawladda Itoobiya walaalayna saaxiibna weynuna saaxiib guulabayna saaxiibtinimadeedu way kordhaysaa muddo usbuuc ayaan waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya magaalada Addis Ababa oo aan u aaday safar shaqo la xiriira dhanka labada dal hawsha iyana meel fiican bay maraysaa waxaan rajaynaynaa dhowaan in badan oo dadkaas danaynaya kheyraadka Puntland inay noo yimaadaan dawladda Itoobiya waxaanu ka wada hadalnay xiriirka labada dal farmaajo waxaynu nahay saddex wadan baynu nahay Djibouti af Soomaal bay ku hadashaa Somaliland af Soomaal bay ku hadashaa Xamarna af Soomaal bay ku hadashaa Ethiopia has nationalities, we have clan, and particularly Puntland, we feel that we have a very close relationship, a long historical relationship with Ethiopia. Ethiopia waa dal wanaagsan oo fiican oo wanaagsan. Somaliland iyo Ethiopia waa wadan dad isku mid ah weeyeen حتى إما كيسميين يوروبيا شيحان بينو إن قيبيين وقت سوري سومان هذا كل بيجي وكهل يا إثيوبيا كويا دورشنا على المقودين وموسمات يكلمكم ما يقودي ما دام هالنوان وفر قلبنا ما يميزن أمبارية إذا ماذا إثيوبي أو كفر قلبنا أو كويا بعد ذلك يوصوبي يجوعان شعب كفر قلبنا يجوعان شكلي جارحانة بنزوجان يركض هو كلام راجع كسوبي يرجع يوبنا كيوكدو يجوبي جابها هيك كتوي لما رأسوا فرد الغسار تبين شيء ما يبان taariikhdii hore u jirtay ee sooyaalka ahayd ee laga hadli jiray ee la isku qoqin jiray ee Itoobiya iyo kan iyo maxay iyo hadda xagee martay laakiin mar walba waxaan ugu dhibnaa markaan inaan wadar ogol dhisno oo dadka isku keenno oo raali aanshooda go'aan lagu gaaro aan isku dayno ee ay suuroobi weydo ama lagu adkaato ama la gaari waayo iyo baahinta xukunka iyo talada dalka sida loogu baahi lahaa dalka oo dhan waxyaabaha ugu adag go'aanada ugu adag aan kala kulanay ka mid ahay